aan ku horee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga, waxaana kulankaasi shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa sii dheereynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa shir gudoominayay shir looga hadlayay amaanka gobolka Hiiraan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidamada amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno muhiim ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin la xiriirtay amaanka ka dhageystay saraakiisha Soomaalida iyo kuwa amniga ee ka howlgala deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana dhageysiga warbixinadooda kadib uu faray xaqiijinta amaanka gobolka si dadka ku nool gobolka ay u helaan amni lagu naaloon kara, maadaama Hirshabeelle ay martigelinayso doorashada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwooda aqalka hoose iyo kan sare. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ku qabtay magaalada Beledweyne ee looga hadlayay amaanka ayaa imaanaya xilli maalintii shalay, mid lamid ah kaa oo kale uu shir gudoomiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo ka dhacay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana ujeedka qabashada shirarkani ay yihiin xaqiijinta amaanka deegaanada Hirshabeelle. Waxaa xusid mudan in shirarkani ay barbar socdaan howlgalo ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay ujeedadiisa tahay xaqiijinta amaanka deegaanka. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.